in aad waqtigaaga waxyaabo xaqiiqiya oo run kuu anfacaya aakhiradaada iyo adduunyadaada kaga faa'iidaysan weydo ka fogow. Waxaa ka mid a waxyaabaha inaad kala garan weydo wixii awlowiyadda lahaa iyo wixii fududaa. Haddaad dhagaxaantii iyo ciiddii ciidda ku hor buuxiso wuu kaa buuxsami, dabadeedna wixii waaweynaa baad meel u waayaye, iyadana iska ilaali. Waxyaabaha muxuu haya aynu doonayno ee aynu kaga faa'iidaysanayno waqtigeenna ee wanaag ah, ee cibaado ah, ee dikri alla ah, ee alla ka cabsi ah, ee cilmi ah, ee waxbarasho ah, way badan yihiin, waana wax aad iyo aad u fara badan. Qiimahaasi cidda gaari kartaana waa cid casiimad leh oo go'aan qaadatay, go'aankaana ficil u rogtay ayaa qaadan karta. Waxaan runtii ku gabagabaynayaa maadaama aynu ku bilownay waqtigaagu inuu adiga yahay. Adigu waxaad u baahan tahay inaad cumrigaagan ayaamahan kooban mooyaane ayaamo kale sii joogto. Raggii wanaagsanaa ee salafkeennii rag baa 40 jir iyo dhowr iyo 30 jir ku dhintay oo kutubtay qoreen iyo marka laysu qaybiyey muxuu hayay noloshooda cimriga ayaamahay noolaayeen ay noqonaysaa waxaan suurtagal ahayn innaga marka laynoo eego. Wuxuu leeyahay ninkaa carbeed ee gabyeeyey, daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatu lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Qalbiga garaaca iyo palska garaacaya wadnaha way la hadlayaan qofka oo waxay ku leeyihiin noloshu waa daqiiqado iyo ilbiriqsiyo. Muxuu haye maadaamay noloshu ilbiriqsiyo tahay, farfac linafsika bacda mowtika dikriha fadikru lilinsaani cumru thaani. Naftaada u yeel inaad xus kaa aan maanta ahayn aad samaysato, liannoo kaasaa cimri labaad ah. Marka waxa weeyaan dabcigaagu kaa tahay, ha ku sheega dabada. Adigu waa inaad qof kale oo aad wax uu ka tegey aan adiga lagugu dayda oo layidhaa khayrka iyo wanaagaas ayuu ka tegey. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa jamiici ambiyaai asalaatu wasalaam adduunyada uu ka tegey, laakiinse ilaahay buu beriyey. Markuu ilaahay beriyey muxuu yidhi, wajcallii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaahayow carab dhaba oo ay markaasi igu sheegaan ilaahow kuwa dambe ii yeel. Salaad walaynu tukanayno nabiyullaahi Ibraahim iyo markaynu nabigeenna ku saleynayno sala allahu calayhi wasalam waynu u ducaynaa isagiiyo aalkiisiiba. Oo markaasi waa sidaa waxaan ku kaga baxayaa Xaaji Aadan Axmed Xasan, ilaahow naxariisto, oo afqalooc lagu naanaysi jiray ayaa wuxuu yidhi saban tegey, mid weli soo socda iyo saaka waxa jooga. Saddexdaa waqti ayaa xaal adduun lagu sifeeyaaye, soo noqod ma jiro wixii shalaysaadu foo tegaye. Waxa saa dambeetiyo berina waa su'aal maqane, waxay taladu kuu suuban tahay subaxad joogta. Wixii shalay ku dhaafay way ku dhaafeen, waxa berina wamaa yaclamu lqayba ila allah. Adigu go'aankeedu gacantaada wuxuu ku jiraa maanta, oo aad joogto ilaahayna la kaasho. Haddaad ku faraxdo oo aad mar walba ku qanacsan tahay, bal ka waran ragga waqtigoodii iyo dadka bini'aadamkee waqtigoodii intay sameeyeen macmiil baynu u wada nahay. Iminka shirkadda la yidhaahdo Samsung ama shirkadda kale la yidhaahdo Apple ama iPhone-ka samaysa ayaynu jeebadaha ku wada sidanaa. Lacagteennii tuumbooyin ayay Kuuriya iyo Maraykan labadaasay kala raacaan, laakiin dad baa samaystay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay Abwaan dhallinyara ayaa wuxuu yidhi waa Xasan Dhuxul ninka la yidhaahdo, oo gabaygaasi anigu aad ii cajabiyey. Wuxuu yidhi marka damaca kayrka yahay dunid dhan maare, adna maaha dib u guur oo hankaaga duuduub. Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn. Sheeg adiga inaad shirkadaas oo kale samayso ood aqoontaa la timaado sawkan waqtigii lagu samayn lahaa makhaayadaha iyo markaasi majaalista iyo mafaarista jooga. Salaamu.